masuuliyiinta maamulka gobolka Sanaag ee degmada Daawo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Daawo ayaa waxa ay dhambaal hambali ah oo ku wajahan munaasabadda 26 Juun oo ku beegan sanad guuradii 58aad ee ka soo wareegtay maalinta ay Soomaaliland gobonimada ka qaadatay gumeystihii Ingiriiska ee 26 Juun 1960 waxay hambali u direen guud ahaan shacbiga reer Soomaaliland iyo reer Sanaag waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo guud ahaan shacbiga reer Soomaaliland iyo reer Sanaag ugu hambaliyay maalinta xorriyadda ee 26 Juun sidoo kalena ka warramay xaaladda guud ee gobolka Sanaag maanta waa 26 Juun sanad guuradii 58aad ee ka soo wareegtay maalinta marka hore waxaan ummadda reer Soomaaliland oo dhan hambaliyaan u diraynaa guud ahaan madaxweyne ku-xigeenka golayaasha guursida iyo wakiilada ciidamada qaranka gaar ahaan kuwa jiida hore waxaanu leenahay hambalyo sanad guurada 58aad maanta inkastoo ay gadaal ka xumaatay laakiin waxay ahayd maalin taariikhi ah maantii aynu gumaysiga ka xoreynay gobolladeena ayay ahayd maalintii calan Soomaaliyeed la arkay ahayd sidaa darteed waxaanu anoo ku hadlaya magaca gobolka dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan waxaanu hambaliyaynaynaa ummadda reer Soomaaliland daafaha caalamka meel kasta ay ka joogto waxaanu ku hambaliyaynaynaa maalinta xornimadooda insha Allah imika iyo wixii ka dambeeyna guul baan rajaynaynaa hadaan soo gobolka Sanaag guud ahaan nabadgelyadiisu aad bay u wanaagsantahay imika raxmadii rabadaankaana maydhay dadweynaha waxaanu ku boorinaynaa inay deegaamadooda guud ahaan nabadgelyadooda ilaashadaan cadawgu iska badan yahay mid gudeed iyo mid dabadeed buu iska jiraa foojignaan dheeraad inay sameeyaan insha Allah waxa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Daawo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Sanaag gaashaan la sare Axmed Saciid Digaroor oo iyaguna dhankooda halkaasi ka sheekeeyay taariikhda 26 Juun iyo muhiimadda maalintan u leedahay shacbiga reer Soomaaliland waxay sidoo kale guud ahaan shacbiga reer Sanaag ugu baaqeen inay nabadgelyada iyo xasiloonidooda ilaashadaan maanta waa 26 Juun waa maalin kale aniga igu haysa xanuun waan xusuustay habeenkii calansaarka ka nasiibka nasaar kulay anigu waqtiga waxaan dhalinyaraa waxaan ahaa horseedkii SNLUSB markii calanka Ingiriiska la rogayay waan taagnaa markii ka Soomaalida la saarayay waan joogay markaan xusuustay imika maalintan niyadii aan qabnay iyo farxadii iyo sidii ay isu bedeshay nasiib darro weyn baa ka dhacday laakiin mahad baan Ilaahay u naqayaa maalintan haddaan joogay maantana aan joogo anigoo caafimaad qaba waxaan filayaa dadkii maalintaa joogay habeenka 26 Juun 12 minute markii calanka la rogay dadka loo saaray wakiilkii Ingiriiska u joogay magaalada madaxda Daawo degmada Daawo oo calanka u nagaaday inuu qaado kan kalena la saaray alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan leeyahay Jaanis markii dambe inna ka lumay buu noqday dib ayaan uga daba tagnay mar labaad kamaanta jooga weeye oo ku qoriyay laa ilaaha illa Allah Muhammadur Rasuulullah waxaa loo baahan yahay kii horeynu ka xoreeye markaan inaynu ku mintidno aanu inaga lumin waxaan munaasabadda ciidda 26 Juun oo ah maalintii aynu Ingiriiska ka qaadanay gobonnimadeena aanu hambaliyaynayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u hambaliyaynayaa ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku faraxsanahay in maanta ay tahay maalin nabad u gobolku ku jiro oo maxaan ku dhadaa xaaladda gobolku ay tahay xaalad nabadgeliyo
runtii waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa ugu hambaliyeynayaa gudoomiyaha gobolka Sanaag maxamed axmed caalin timbaro oo runtii guntiga dhiisha iskaga dhigay meelo badan oo halis ahaa u galay nabadgelyada ku guuleystay xaaladda gobolka ku soo celiyay meel aan la malayn karin oo aan la filayn runtii waxaan leeyahay ilaahay ka abaalmariyo barasaab loo soo xulay madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa waan ugu hambaliyeynaynaa inuu barasaabka ku habboonaa xilligan u soo magacaabay runtii hawlo la taaban karana uu qabtay ciidamada booliiskuna waxay iyaguna heegan ugu jiraan iyo kuwa militariga iyo dhammaan ciidamada kala duwan inay nabadgelyadaas la xasiliyaan oo gobolka ay gacanta ku dhigaan nabadgelyadiisa waa Yunis Sheekh Axmed Universal TV Ceeri Gaabo.